madaxweynaha dalkani kenya doctor william ruuto ayaa waxauu sheegay in marnaba ayna ka daalaynin uu adeegidda shacabkooda iyo sidoo kale in uu ka dhabayn doono ballanqaadyadii uu horay u sameeyey ka hor doorashadii guud ee ka dhacday dalkani kenya bishii sideedaad ee sagaalkeedii docr william rute oo shalay meel kaniisad ah khudbad dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay hoostana uu ka xariiqay in mar waliba ay tix gelin doonaan mucaaradka iyaga markaasi ka soo horjeedaa ay xorna u yihiin in ay mar walba ay ka hadlaan fikirkooda iyo waxyaabaha markaasi ay aaminsan yihiin ama ka dhex guuxaya sidoo kale waxa uu sheegay in xisbiga markaasi ay sida weyn usoo loolamayeen wakhtigooda doorashada ee u hogaamiyaha ka yahay raila oo dinga in ay xoriyad uyihiin isla markaana uu u ogol yahay xubinimadooda dowladnimada iyo sidoo kale laxisaabtanka markaasi looga baahan yahay inta badan dowlad aan mucaarad lahayn ma jirto sidoo kale waxa uu xoriyadsiiyey dadka isaga markaasi dhaliilsan ama aan taageersanayn fikradihiisa ayaa waxa uu sheegay in ay xor yihiin islamarkaana wax ka hortaagan uusan jirin sidoo kale ay dowladda in ay la shaqeeyaan la xisaabtankoodana ay u istaagaan uu diyaar u yahay madaxweyne willam ruute ayaa hoosta wuxuu ka xariiqay in uu mar walba uu ka dhabayn doono go-aankii uu qaatay ka hor doorashadii guud ee dhacday sagaalkii bishii sideedaad ee agast isagoo inta badan hadda ku howlan safara uu markaas si yiyey dalalka dibadda iyo dariska uu ku tegayo islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii xidriirada diblomaasi ee waqtiyadii u dambeysay ee madaxweynihii hore talada hayay ka xumaaday xidriirka diblomaasi sida dalalka deriska ah ee sida soomaaliya iyo masar oo waayadii dambe xiriirkooda una aad u wanaagsanayn